تيقرا شينو دولو دا سومالي لان وغو تلقى شايداد ويناها كوداغان ديگ مدى تكرقه قوبل كسول ايا لوقي بيه داد كدن يرتاع كوداغان ديگان كاسي وحانا سراكي شايدان كاقارن كي وكسوغان ديگ مدى تكرقه قوبل كسول او هو قامينا يو تليها غيب تلو يتمناد ايعيدان كا غاشان لسار الدولار وكوري چي قدوميها قوبل كسول عبدي خير الدير ياسودو كلي قدوميها اوركا نو اي قوبل كسول isduwaha barkacyaasha iyo masuulka socda hay'adda maareynta aafada iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeqdaasi si wada jir ugu qaybiyay qoysaska danyarta ee ku nool deegaankaasi ugu horeyna Cornel Dolal ayaa halkaasii ka hadlay halkan waxa saaka maanta nala jooga oo na soo gaaray raashin uu soo diray madaxweynaha jirmiinta Soomaaliland oo uu soo eegmaday taliyaha ciidanka qaranka taliyaha ciidanka qarankuna u soo igmaday ciidanka hore ee jiida anigana la isii igmaday oo halkani ma ka yaala oo ay dadkii ku fadhiyaan 400 oo qoys waxaanu anaga ku wareejinaya bara saabka gobolka Sool sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay masuuliyiinta raashinkaasi qaybinayay dadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq raashinkaas 400 qoys ah oo madaxweynuhu keenay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maxay madaxweynuhu ku xigeenka waxaan uga mahadnaqaynaa sida degdeg ah sharafta iyo qiimaha ay qayaha leba ku guuray soo gaarsiyeen ana si wacan oo sharaf leh iyo karaam iyo maamuus leh anagoo heer gobol heer qaran ciidamada qaranka anagoo hareeraha ka taagan dadweynaha shacabka deegaanka Tukaraq degmada si wacan oo sharaf leh aan ugu qaybinay maqal iyo muqaal sidaad khibrada ka aragtaan insha Allah bil milahi kariim ayaa ino dhaxa deewadan waxay ku maamada dad qil weel buqtay ku bikaacso dad kiraaban ku guuri waa Soomaaliland hawo hore u dhaqaaqday dib u soo noqon mayso halkan waad aragtaan shacabkii waadna aragtaan maxaan ku sheegay dadku inaysan waxan yare gaareen xoogaa waa nagu yar yahay de geesi magagaxay hana loo soo badiyo dadkiina waad aragtaan in badan hareeraha toban tahay wali waxba helin kaatu anigoo ku hadlaya magaca hay'adda aafada iyo maaraynta iyo kaydka raashinka qaranka waxaan halkan ku cadeynaynaa inaan wareejinay oo halkan ku qaybinay raashin qiyaas ah 400 qoys kaas oo ay ka soo shaqeeyeen madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda aafada iyo kortaga iyo kaydka raashinka qaranka waxaan dhankooda yana ka mahadceliyay odayaasha deegaankaasi waxa ka maadnaqan ilaah waa baad leh raashin kana 400 oo kiisha in ka 400 oo qoys qoys raali ah imaadul kuma jiro waana la soo gaarsiiyay deegaanka waana aragnay waana soo dhaweynay laakiin wax yar gacanta gudaha wax weyn ku galiya waa soo dhaweynay aad iyo aad soo dhaweynay waana ka maadnaqan madaxweynaha iyo golayaasha waxaanu soo dhaweynaynaa oo salaan kalgacal leh u soo dhaweynaynaa u soo jeedinaynaa madaxweynaha dawladda Soomaaliland raashinka 400 qoys ee aad noo keenteenna aad baan idinku mahadnaqaynaa ee waana idinka gudoomanay waxaa ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir ayaa goobtaasi ka hadlay isagoona sheegay in raashinkaasi loo qaybiyay dadkii loogu talagalay waxaan ku sugannahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool amintuna kale waa amin kulul sida dhabarkiga dambe ka muuqata waxa saaka waa berigna soo gaaray 400 qoys oo raashin aan nuucyadiisa kala duwan kana kooban daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir qoys walba inta uu helayo waxaa soo dhiibay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadiisa waxaanu leenahay madaxweyne aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inkasta oo ay fiiqan tahay tirada raashinka aanu rajayn doono insha Allah ta'ala inay raashin inta ka badan iman doono magaalada Tukaraq dadka ku nool waa dad aad u fara badan waana magaalo aad u weyn gudaheeda iyo inta ay xukuntaaba waqti adagna waa lagu jiraa oo waxa lagu jiraa jiilaal bartankii laakiin wax kasta oo na soo gaaray waxaan leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha iyo xukuumadiisu raashinkaana waxna soo gaarsiiyay jananka ciidanka qaranka oo isna soo eegmaday jananka aaga iyo saraakiisha goobtan ugu la sugan si wacan oo sharaf leh oo karaamo leh ayay reer Tukaraq raashinka u qaybsadeen Mawlid Cali Star TV Raas Canood.